waa sawiro dusha sare laga qaaday oo lagu ilaalinayo koox daanyaro ah. Ilaalada hadda waxay sameynayaan sidii loo ilaalin lahaa xayawaanadaasi. Kooxdan ilaalada ayaa xayawaanada waxay ka tirinayaan dusha sare, laakiin waa hab qadiimi ah oo na sugnayn. Halkani waa Nosley Safari, waa duulaadka magaalada Manchester ee dalka Ingiriiska. Waxay tijaabinayaan koox ilaalada ka tirsan daanyarada, hab casri ah oo islamarkaana dusha sare looga eegayo sawiradani. Laakiin diyaarado aan duuliyo lahayn ayaa xagga sare kala soconaya kooxa daanyarada ah. Qalabkani ayaa lagu wadaa in si rasmi ah hawada u soo galo sanadkani 2018. Laakiin cilmi baarayaashu markay xagga sare kaga eegayaan kooxa daanyarada xog sugan ma heli karaan. Waxayna u baahan yihiin qalab lagu ogaan karo xaddiga daanyarada ay ku sugan yihiin. Kaleer waxay isticmaalaysaa qalab kombiyuutar ah islamarkaana xagga sare loogu eegi karo xajmiga daanyarada. Waxayna doonaysaa inay ka faallooto sawirada ay qaadeen saaxiibadeeda islamarkaana xagga sare loogu qaaday daanyarada. Maxamed Tawane Ciilaw, wararka telefishinka caalamiga Star, Beledweyne.